This Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently trapped in Oslo, Norway, because his passport was apparently torn to shreds. Wuduucayno maanta wuxuu ku kooban yahay Freemasonic waxa la yiraahdo ama nolosha xorta ah iyo waxyaabaha kaga hadlayaan la yiraahdo Illuminati iyo well order ama cid adduunka maamusha dadka shaydaaminta lacagta caawida. تيم كان قابلسان موشيندا نين كان عمر بربر هايستا دابا سعودانا ما ها تيم كان ديلال و تيم كان قفق خلخل قليا مسكح دي سبابية و ارهن ايادك تاين لقب بادو ارهن تاكو سعودان نين كان عمر بربر ما ها ارهن اي دولده اي سفارة هان عدت قود درسانيو وحاري وحكا قبان كريان ما ها ارهن تيسوي كوين تاي ارهن هاليسا بكوترا inkastoo nimankan dilka laga mamnuucay sanadkii 1988kii inay qof dilaan haddana waxay ku shaqeynayaan wali inay qofka maskaxdiisa dhaawacaan horta markii hore muqaalada la wadaagayaa si aan markaa uga sii hadlo muqaalkan ila daawada waa gabadh Soomaaliyeed waxaan maraynaa inay tahay gabadh la yiraahdo Asma Daawus waxay leedahayba nuurka dunida iyo iftiinku waa aniga waa anaga nuurka dunida waa anaga nurka iyo leerka adduunka waa anaga ku soo dhow isha dadka caanka naga soo helna dadka kalena iyagana soo raadsada haddaad isweydiinaysa waxay ishu tahay waa inaad adigu isu soo hesha adigu qaybi ka mid aata aniguna qayb adduunka ka mida maana adiguna adiga tahay waxaad ku garan kartaa كان آمن تيش آمنات وأركتي أركتي ذنو آمنات قفل بو إقامدا وحن كسو دويني نرشع سبعيش حسر ريسيش كيف قدب مقالكا مقالكا حيقا وانن كان أوحالي دالكا فرنسيس كلايف كسو قلي waxana haysta arinta oo barbar bar haysta mid la mid ah sharaf kan وكرب مريعيك شيء عادي كمتشرو نرود من مدو نرود من مدو وعدان يمدو سكوتشرا وعدان يمدو سكوتشرا وضدك عدان كي يمدو سكوتشرا سوي نرود من مدو بلغك يا غرق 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 This Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently trapped in Oslo, Norway, because his passport was apparently torn to shreds. Now Omar has been trapped for at least 78 hours, and he started posting about it a lot on TikTok trying to seek out help. Now from what I can gather, he has tried to contact the Embassy of Canada, but they have not responded to him yet. Now you might be wondering who exactly tore Omar's passport to shreds, and this is where the story gets a little wild. Because it's alleged that Omar has been kidnapped. Now, since Omar's videos are not in English, I'm trying to spread this to a wider audience because many people who have seen the videos probably don't exactly understand what's going on since they don't speak the language that Omar is speaking in. Now, Omar has my full support. I really do hope that he makes it home safely and okay because it's gotten so bad that this man has shared his own location in hopes that somebody who sees his video will come and try and help him. Now, if I was in Norway, I would come and check up on you, Omar, but, you know, I'm not. But I'm hoping this video will reach someone in Norway, so maybe they can go and check up on him for all of us. Gabadhan adu arkaysaana waxa la yiraahdaa Asma Daawus hadii aan khaldanayn. Dhammaantood waxay ka hadlayaan arinta Freemasoniga inay tahay wax sahlan oo dhalinyarada looga dhigayo wax normal ah oo wala normalize gareynaya wixii.
waxaan ana waa wax halis weey salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh akhyarta meela joogtaan ba soo dhawaada waa mar kale iyo kulantaa baraxaysa badan iyo barnaamijkeenii maanta kama hadlay siyaasad waxaan doonayaa inaan arin aad iyo aad u muhiim ah ka hadlo waxaan ka hadlayaa arinta dhalinyarada Soomaalidu ay ku jahwareereen ee maxaa la yiraahdaa Freemasonic waxa la yiraahdo fanaanka Umar Barbarna waxa ka hadlayaa waxa kale oo ka hadlayaa dhalinyaro u qaatay waxaan inay yihiin wax basiid ah oo maxayda la geli karo laga noqon karo iyo wax lala shaqeysan karo dhalinyarada aan taariikhda waxa badan ka ogeyn aqoon badan aan lahayn oo doonaya in qaar kood raadinaya meel ay ka galaan si ay milyoneer u noqdaan programkan wuxuu ahaa Freemasonic Freemasonic macnaheedu waxa weeye nolosha xorta ah ma nolol xor ah adduunka ka jirta waa maya nolol xor ah adduunka ma jirto adduunka waxa nagu noolahay inaan u hoggaansano hal dariiq halka dariiqna waa ka Ilaahay iyo Rasuulkiisu ay noo jideeyeen kaasayn u raacayna laakiin waxa la waxan kala dhana waa been horta oo barbar baan ku horeynaya hadal koobana waa ka odhanaya oo barbar arinta haysata arin dadku ay wada fahmi karaan ma waa arin aad iyo aad u halisa oo barbar hadii aanu ku jirin Freemasoniga ama Illuminatiga hadii aanu ku jirin waxa wax la wadaagay oo sir ku qarsaday qof arintaasi ku jira qof tiimkaasi ka tirsan baa wax ku qarsaday oo barbar qofkii tiimka ku jiray ee oo barbar wax ku qarsaday ku sir qarsaday ayaa tiimkiisi u tagay wuxuu u sheegay oo barbar inuu arinta og yahay markii arinta qofkii sheegay oo barbar bay ku soo noqotay oo barbar wax laga codsaday inuu kamid noqdo tiimkan oo iyaga ku soo biiro oo barbar markaa arintaasi way u cuntami weyday laakiin wuxuu yahay xogagaal oo waa looga sheekay arinta kale cabsida leh arinta kale cabsida ku keentay ninkan waxa weeyaan systemka ay u shaqeysay kooxdan Freemasonic la yiraahdo ee nolosha xorta gaarisa sheegayaana beenta waxay ku shaqeeyaan inay maxay ahayd qofka cabsi gelin ku sameeyaan tusaale ahaan maanta oo dhan hadaan ka soo horbaxo meel kasta oo aad marayso marka dambe attention baad qaadanaysaa tusaale ahaan maanta oo dhan hadaan kolba meel kaaga soo horbaxo galabtii meel kaaga soo horbaxo casarkii duhurkii hadaan kolba meel aad martay oo aan meeshii ahayn oo aad meeshii meel kale kaaga soo horbaxo maxaad dareemaysaa attention baad dareemaysaa run ahaantii waxaad dareemaysaa inaan kugu daba jiro oo barbar waa la cabsi geliyay tiimkan qaabilsan mooshinada ee ninkan oo barbar haysta ee daba socdaana ma aha tiimka dilalka waa tiimka qofka khalkhal geliya ee maskaxdiisa baabiya waa arin ay adag tahay in laga badbaado arinta ku socota ninkan oo barbar ma aha arin ay dawladda iyo safaaradahan codsiga u diraysaan iyo waxaan wax ka qaban karayaan ma aha arintiisu way ka weyntahay arin halis ah ku jira inkastoo nimankan dilka laga mamnuucay sanadkii 1988kii inay qof dilaan haddana waxay ku shaqeynayaan weli inay qofka maskaxdiisa dhaawacaan qofka inay xorriyadda ka qaadaan qofka inay shirqoolaan siyaabo kala duwan oo loo shirqoolaa qofka waxaa loo shirqoolaa in loo adeegsado koox kamida oo ay iskaranayaan isaga qofka koox ku jirta waxaan baa loo adeegsan karaa oo qofka ay iskaranayaan waxyaabaha ay sameeyaan oo kale waxa kamida kooxdani waxay leeyihiin dad kamida oo ku jira kooxda ayaa waxay qaabilsan yihiin qaybiba waxa qaabilsan tahay qayba marka qaabilsan inay in loo diro mooshinada iyo shirqoolka marka dadkan oo baar maanta ku daba jira ee uu leeyahay shirqool baa lagu sameynayaa waa dad iyagu ku jira tiimkan ka tirsan weeye waa tiim hore u galay doonayana inay qasab kaga dhigaan isaga isagu maanta xorriyad ma haysta sida uu noo sheegay awood ka badan ba haysata taas aad ku soo dhageysateen waa kii lahaa xorriyad anigu ma haysto muxuu yidhi maanta laga bilaabana hadaad aragtaan oo barbaro media ka baxay ama dhar xayisiinaya waa la bedelay colony waa bedel qofka maskaxdiisa la bedelo waxyaabaha isticmaalaan bay ka mid tahay oo barbar xogtan ku dhawaaqay cabsidu ku keenayso waa waxyaabo hore loogu sheegay isaga oo qof ka tirsan waxan oo isagana asxaab la ah uu la wadaagay waxaana halis ku tahay qof kasta oo maxay ahayd waxa ku jira marka asxaab la noqoto adiguna halis baa ku jirtaa halis waxaad ku jirtaa inaad ka mid noqoto ama in lagu dilo
ama qofkaas la isticmaalayay hore isku dhiibay inuu adiga ku dhibaateeyo ee halis ugu jirtaa sideeba hadaba arintan markaa hadaba arin fudud ma aha dalalka adduunyada oo dhan bay ka jirtaa dadkani waa dad maal qabeena ah waa yahuud cid kasta way leeyihiin wadamada qaar bay markaa ku badan yihiin wadamada faransiiska oo kale ingiriiska oo kale waxay ku badan yihiin maxay ahayd kanada oo kale wadamadaas aad bay ugu badan yihiin oo way ka shaqeeyaan xafiisyo ku leeyihiin xagga soomaaliya marka loo kaco uganda ugu dhow oo ay ku leeyihiin xafiiska main officeka ugu weyn waxaan ka hadlaynaana waa tiimkan halistaa ee dhalinyarada soomaalida oo haystaan wax wanaagsan oo lacag iyo magac laga helay been baan isku sheegayaane noloshaadii baad ku ciyaaraysaa ta kale labaad qaababka ay dadka usoo gelinayaan waxaa ka mid a inay maxay ahayd ay ku yidhaahdaan diintaada islaamkana waad haysanaysaa magac iyo lacagna waad helaysaa oo sare waxaan kuu qaadana waxaad doonayso xitaa waxaa jira dad madaxa oo ka tirsan iminka oo maxay ahayd dalka soomaaliyaba kada soo qaad madaxtinimo ka raba ama horeba u qabtayba ayaa waxay ka tirsan yihiin tiimkan ani waxaa maqarqariyo xogtaan hayo way badan tahay dad badan oo waxaan ka tirsan baa jira dadkani khasabku guma lahaa way kuusoo bandhigayaan haddii aanad waxba ku ogeynna waad ka badbaadaysaa haddii laakiin ay kuusoo bandhigaan had iyo jeer waxay isku dayaan inay qofka maskaxda ka dhaawacaan oy ku dabagalkaas kugu socdo meel kastood joogto wax kastood samays leedahay baqdin tusaale ahaan gaadhigaagaa laag istaagayaa gurigaagaa laag istaagayaa wax badan baa la samaynayaa meelo badan baa wejigan inaad ku aragto la rabaa wejiyo kala duwan chinese maxay afrikaan american dad kala duwan baa lagu tusayaa oo intuba ujeedadu ay tahay in adiga ku arkaan si adiga nolosha lagaaga rido oo khalkha lagu geliyo istiraad xor ma tihid ama xorriyad ma haysatid oo kale aad u dareento si aad xorriyad la-aan u dareento oo kale ayay samaynayaan marka arrintani soomaaliyay arrin sahlan ma aha inaad ka digtoonaataan baan idinkula dardaarmaya inaad waxyaabaha gashaan qofku xornimo ka maqani ma jirto hadduu islaam yahay xor saasayna xor ku nahay xornimada kaa maqan markaad islaam tahay maxay tahay ma jirto waan idinka digayaa arrinta noocaan inaad kusii fogaataan oo maxay ahayd aad buunbuunisaan oo wax jira aad ka dhigtaan taasaaba totali khaladaba totali taasaaba inagu khalada maadaama inuu ilaahay naga dhigay dad islaama oo maxayd mustaqiima oo maxay ahayd iimaanle ilaahay naga dhigay lacag iimaan ma guyso wax kaloo wanaagsanna ma guyso haddaba xalkayn usoo degaynaa oomar barbar maanta waad arkayseena arrintiisu karaday gaadhay waxaana caawa ka hadlay ninka wariyaho nin caara ah oo muuqaalka kasoo diyaariyey laakiin arrintani arrin la xalin karaya maaha halkan ayaan idinku sharaxaya insha allah soo dhawaada muuqaalkana meel dheer gaadhsiiya channelkana soo raaca mawduuceennu maanta wuxuu ku kooban yahay free masonic waxa la yidhaahdo ama nolosha xorta ah iyo waxyaabaha ay kaga hadlayaan ee la yidhahdo illuminati iyo maxay ahayd well order waxa la yidhahdo well order ama cidda adduunka maamusha dadka shaydaaminta lacagta caawida dadka ku shaqaysta khayaalka qofka iyo maxay ahayd maxaa la yidhaahdaa qofka juluudda ku jirta ayaan ku shaqaysanaynaa bay ku leeyihin xitaa websaydyada haddaad gasho haddii xitaa aad arrintan baadhis tidhaahdo ka gungaan adiga naftaadu halis bay gelaysaa ogow ha isku dayin arrintan inaad baadha anaa kuu sheegaya googleka si toosa waxay ugu jirtaa iyada oo haddii aad baadha intii normalka ahayd ee soke waad baadhi karaysaa laakiin haddii aad gudaha usii socoto istiraahdo sii baadho sii ogowo dhiibli u baadh haddaad istiraahdo isla googleku digniin buu kuusoo diraya wuxuu leeyahay waa arrin khatara naftaada ayaa halis gelaysaa waa waxa la wada ogayay weeye taas cid kastaaba taa way ogtay marka iska ilaaliya googlekooga xitaa inaad gashaan ood baadhaan intaa marka laga gudbo ninkan oomar laba siyaabood unbaa loo badbaadin karaya oo mid saddexaad aan lahayn waxaa loo badbaadin karaya horta in loo tago waa kow qof uu garanayaa ma ehelkiisa ah ama labo qof inay la joogaan waxayna dadka kale normalkii arkayn ba horta isagu arkayaa waa run waxa loo xusheegay oo dhan dadkaas marka uu arko ama meel ay iska tusaan ama uu gaadhi ka arko waxa isaga laga rabaa horta lambarka inuu qaato oo sawiro gaadhiga lambarkiisa dadka soo maraya ama istusaya ama cabsi gelinaya raba shirqoolkiisa daba socda uu og yahay isagu horta kow dacwad buu furanayaa
dalka oo hadda joogu ka tacweynaya dalkaasi waxaan kuma badna kama hawl galaan way ku yiriin daawada markuu furto arinta si daacad ugu sheegaya iyo siday ku soo gashay waxaan kiiskan sidoo u galay uu si daacad u sheegaya wuxuu oranayaa kiiskan saay saasan u galay cidaay cidaysay gelisay sirruna waa inuu sheego dadkani markay u yimaadaan oo isagu arko ayaa waxa la rabaa inuu wacdo booliis dadkani istusay ee cabsid gelinta ku sameeynaya ee hawshan wada maalin walba istusaan Omar waa mararka uu soo galay marka waxa laga rabaa inuu marka booliiska wacdo waliba taliyaha qaybtaas ee degmadaas inuu wacdo booliiska hoose arintan ma fahmi karayaan arintan ninkan khalkhal gelinta ku keentay dad kala duwan baa loo soo dirayaa waana systemka u shaqeeyaan maalin waxa ku imanaya nin madowa maalin qof madowa maalin maxay ahayd qof cadaana maalin qof indha yara maalin ba qof nooca ku imanaya qof afrikaana ku imanaya maalin ba soomaali ba ku imanaya waxay si waxa khalkhal gelin lagu sameynayaa wadadii aad u mari lahayd arintaada xalkeeda ayaa laga leexinaya wada kasta oo xalka arintaada aad u mari lahayd waa laga leexinayaa dad kala duwan haddaad dacweysana waxa lagu qaadanaya inaad tahay qof waaran ama depression u hayo sida imika xaaladda ku sugay Cumar oo kale wax tiro weyn marka waxa laga leexinayaa inaad u dacweyn kareen maxay ahayd dacwadiisii inay khalkhasho waana run oo ninkii la dilay la rabaa marka wuxuu sameynayaa arintaas markay dhacdo Cumar waxa laga rabaa inay cid la joogtaba hadii muqaalkan gaarayna si gaarsiiya oo u kumashan gareeya waxa laga rabaa in marka uu arko dadka shirqoolka u waday uu og yahay ama cid maxay ahayday istusinaysa ee ugu tala gashay inay cabsi gelisay isaga inuu booliska wacdo taliyaha qaybta uu wacdo qofkaasna inuu ku dhago isaga iyo cid la joogtaa inay ku dhagaan gaariga uu wato ama baabuurka qofkaasi wato inuu lambarka ka qaado oo kaga qaado maxay ahayday mobilkiisa dacwadaas baa laga gudbinayaa oo maxay la gudbinayaa booliska waliba taliyaha loo gudbinayaa dacwada marka la gudbiyo horta ninkaas waa badbaadaya waa sida kaliya ku badbaadi karayo inta marka laga soo gudbo way isku sheegayaan hadhow muddo hal sano waa inuu ka tago meesha uu joogay qofkaasi hal sano waxa sharcigooda ku taala in lagaga tirtiri karo liiska hadii qofkaas lagu guuleysan waayo wixii laga rabay marka halkaas waa inuu meel kale ku soo rido oo maxay ahay ama wadankiisi ama meel kale oo amni uu ka dareemayo dad la joogan siyaabaha qofka loo dilayaana way fara badan tahay lagu dilimaayo si toos ah directly lagu dilayo si indirectly lagu dilayo dawooyin baa imka Cumar la siiyaa kuwaas oo kale lagu dhax maraya booliska laftiisa ku jiraan meel kasta bay waxna ku jiraan waxaan waa wax halisa waxa leeyahay Cumar iyo ehelkiisaba ninkaas arinta haysta caadi ha u sheego waxba yaanu qarinin waxa weeyaan cid isaga shirqoolaysa ee arintan ku jirta waa inuu sheego si kiiskiisa looga report gareeyo oo xaqiiqada kiiska loogu tago hadii uu ku jirayna si daacad ah u sheego si arintiisa loo xaliyo arintan xitaa looyarada dunidu ma galaan oo dacwadaha noocan ma galaan markay arkaan inay ku jiraan waxaan faamiligan yuhuuda ee maxay ahayd waxaan shaydaamada caabuda ee lacagta caabuda inay ku jiraan illuminati markay arkaan dib bay uga fariisanayaan dad tira badan baa jira oo aan iyo maal qabeen ahaa oo arinta noocan ay ku dhacday qaarkoodna la dilay ba jira marka Cumar Ilaahay ku badbaadiyo hadii aanad ku jirin waxa weeyaan sida kaliya sameyn kareysa ee kaga badbaadi kareysa waa inaad ogolaato horta in lagu la joogo koow dadka kala joogan